Assalaamu calaykum. Waa qaybtii ugu dambeysay ee gorfaynta dhiganihii aynu labada qaybood ee hore ka soo sameynay ee dabeecadaha ragga iyo kuwa haweenka ee uu qoray Dr. John Gray. Cutubka 11aad. Dalbashada taageerada. Haddii aad aragto dadka kugu hareeraysan oo aan ku siinaynin wax taageero iyo kaalmo ah, waa laba mid in aanad u weydiisan qaab dhammaystiran ama in aad ugaba dalbato taageerada iyo kaalmada qaab khaldan. Gafafka ay haweenku galaan waxa ka mid ah in aanay kaalmada ay ninka ka rabto kaba dalbanba ee ay sugto inta uu isagu u soo fidinayo. Dhaqanka raggana waxa ka mid ah wixii ay haweenku weydiistaan mooyee iyagu iskood in aanay isu xilqaamin sidoo badan. Marka aad ninka ka rabto kaalmo, waa in aad ka dalbataa adiga oo si toos ah uga dalbanaya. Tusaale ahaan sida in aad dhahdo, ma kula tahay in aad carruurta soo xarayso waa kuwa baxay. Ma kula tahay in aad waxaas inoo soo gado. Qoraagu waxa uu kaalmada ay raggu haweenka u qabanayaan tusaale had iyo jeer uga soo qaadanaya hawsha guriga. Taasina sax ma aha. oo nabigeeni Maxamed sallallahu alayhi wasallam waxa ka sugan in uu waxa ay haweenkiisu guriga ka qabanayaan isna dacalka kaga qaban jiray ee aanay ahayn baryo la leeyahay waxaas ma noo qaban kartaa. Cutubka 13aad. Joogtaynta jacaylka. Qoraagu waxa uu sheegay qaacido ah in mar kasta oo garabkeena kale ee noloshu uu noqdo mid naqdin iyo maagis badan, falcelinteena 10% ay tahay saameynta uu qofkaasi inagu yeeshay, halka 90% kale ee falcelinteenu ay yihiin nolosheenii hore ee aynu ku soo kornay. Marka taas macnaheedu waxa weeye in aad hadda inta aanad nolol yeegleelin oo guri asaasin aad isii dhisho. Dhaqan kasta oo aan la mahadin oo aad lahaydna falowgeeda qabato sidii aad u afjari lahayd oo aad noloshaada uga saari lahayd. Had iyo goor aqoon la'aanta waalidka haysata waxa ay keentaa diiqad iyo cadho taagan oo ilmaha lagula dhaqmo. Isaguna waa uu ku koraa ee aynu isku dayno ubadkeena in aynan ku qaylin oo aynan maagista ku badin. Haddii kale isla noocadan ayaa ay noqonayaan iyaga oo reero iyo caruur leh. Jacaylku waa sida beerta. Marka uu ubaxaysto waxa khasab ah in aad loo waraabiyo. Waxaana khasab ah sidoo kale in guntiisa la rusheeyo, wixii xashiish ahna laga ururiyo oo laga ilaaliyo. Waxa aad see ogaataa in qofka aad dooratay aanu sidiisi ahaanin weligii ee ay maalmuhu bedelayaan ee cusboonaysii kalgacaylka oo ula dhaqan markasta sidii in aad isku cusub tihiin. Ugu dambayn, ha hilmaamin in taxanaha arrimaha qoysku yahay socdaal dheer oo aynu ugu kuurgalayno habkii aynu ugu tababari lahayn dhalinta guurka rabta iyo kuwa isla noolba si guryaha muslimiinta ah ee Soomaalidu ay uga raysato nolosha isla lacdanka ah, is haysadka ah, isla muranka ah, is hiifida ah ee ku dambaysa furiinka iyo ina kala fardaamida. Marka qof kasta oo xaasle ah ama aad ku ogtahay in uu noloshan rabo in uu galo oo uu guriga leelo, iga gaarsii taxanaha arrimaha qoyska oo hadiyad uga yeel si uu u sii tababarto. Halkaas baa aynu ku dhamaynay gorfaynta dhiganihii ahaa dabeecadaha ragga iyo kuwa dumarka ee uu qoray Dr. John Gray. Waxaana aynu ku sii socon doonaa haddii uu Allaha awoodda leh ogolaado soo tabinta dhiganayaal kale oo isla arrimaha qoyska ah insha Allah. Assalaamu calaykum.